shirkan saxaafadeed ee xildhibaanadii horey aan u yaro kala babcanayn markii aanu wada hadalay noogu soo leexdeen noogu soo biireen ay noo qabteen aada iyo aada baan u mahadcelinaa waana soo dhaweyna sida fiican ay u hadleen ama ay wixii danta ku jirtay u fahmeen waa ugu hambaryayna waan ku soo dhaweyna waxaan ka hadlayaa qodobo gaagaaban oo ay ka mid yihiin dadka baarlamaanka ah ee qaatuma lahay dadka reer qaatuma lahaa ee garow weyn wuxuu ahaa lagu qaybsanayo in marba laleeyahay kan annagu ma rabnay kaa keen ama kanaa gabadha iyadu dhashay ama kanaa nala shaqeeyo aanu aaminsannahay war waxaasi wax tadbiqi kara maaha waxay waanu cambaaraynaynaa qaabka ay bildaan ugu shaqaysanayso iyo dadka makasta ahe ay adeegsanayso waxaan leeyahay waxaa ka dhalan doona wax cawaaqib xun dadkan dhaxalsiiya weli maamul goboleedka cid ka tirsan ama xukuuma ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto ama dhaqan ha noqoto ama culimo ha noqoto ama nin galbood ha noqoto oo khaladka iyo dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka nala ku samaynayo ee taariikhda ummadda xumaynaya ee xoraadda iyo dhibaatada u geysanaya cid ka hadasha maana arag dadka qaar baa yidhaahda waa dadka maamulka ah ama waa siyaasadda dalka ka jirta qabiilo ahaan baa loo wada qabaa waxaan sheegaynaa inaanan ay noqon doonto wax cawaaqib xun dadka dhaxalsiiya oo fic ka fac lagu sii shaqeeyo colaaddeeda waxaan leeyahay oo aan soo dhaweynaya wadahadallada dhawaan bay bilaabmayaan bini-aadamku ku wada hadlaa dastuur caalamka ah oo aanay ku jirin in la wada hadlo ma jirto waxaan u sheegaynaa inaan si karti leh oo aan jilicsanayn ee adag oo aan xaqiir ahayn inaan u xaajaysan doono haddii ilaahay idinkiisa ay ku noqoto waa lagama maarmaan in la wada hadlo wadahadalkuna waa nooc dagaalka ka mid ah kuma ahaanina kuwa xaqiir ah oo gacanta hoosu dhigta ma noqon doonna waxaan noqon doonaa kuwa xaajadooda meesha ay ku jirtaba ka daba gala aada iyo aada baan usoo dhaweynaya shirkakan ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariis qayb ilaahayow naxariis qaybkan kaa bari ilaahayow ummada khayr qabaan kaa bari ilaahayow waa dhibaataysannahay ilaahayow dad iyo duunyaba waa jeexsannahay ilaahayow adaa wax kala furfuri kara ilaahow adaa naxariisna siin kara ilaahayow mid khayr qabta oo aan dhibaato lahayn oo dhulka iyo dadka iyo duunyadaba ilaahayow wax ka bedesha oo noloshii aadiha nagu soo celisa ilaahow adaan ilaahow adaa awoodile adan kaa bari ilaahow waa jeexsannahay ilaahayow xaaladayadu aada bay u adag tahay ilaahayow xoolo in noole badan oo dad leh oo duunyo leh oo cayayaan leh oo xayawaan leh oo fara badan oo dhulka ku noolaan jiray ba xaaladoodu aada iyo aada cid wax ka qaban karto kalena aanay jirin ilaahayow manihin kuwa hay-adaha u baaqanaya ilaahayow kuwa dadka kale eegaya manihin ilaahow adaanu ku eegin ilaahayow rabbigayow naxariis qayb qabta nasiib ilaahayow beerkayaga burcad isu mari ilaahow dembigayaga dhaaf ilaahow qalbigayaga isu soo dul ilaahayow naxariis deg dega ilaahayow naxariis deg dega oo khayr qabta oo aan duufaan iyo dabaylo iyo dad wax qaada midna lahayn ilaahayow doog khayr qaba noo soo saarta ilaahow duunyadu noogu dararto ilaahow dadku noogu ilaahow waanu kaa bari ilaahow balliga iyo bedegdaba noo biyaysa ilaahayow naxariis qayb qabtan kaa bari ilaahayow naxariis qayb qabtan kaa bari ilaahayow naxariis qayb qabtan kaa bari